kan ogaasha hadda uu cusub yahay oo kii hore aan xiray maalintii ugu yaraan 200 ilaa 400 ama ka badan ayaa ku soo biirto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام عليكم ملك استوى أدنوك جوكتان ما أنت مقال كأنه حساب سنيا غانشو يو وضد سفر كان دير إلا يو هاف مليون ضده. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. dadka kanaalka ku xiran aadka u qiimaha badan intooda badan waa markii ugu horeysay ee aan isku arkayna halkan ka muuqaal ahaan marar aan badnayn ayaan muuqaal yar ka duubay ama iska duubay laakiin ujeedkan u sameeyay kanaalka markii aan bilaabayay hadafka koowaad mustaqbalka Allahu a'lam waxay noqon doonto ujeedku ma ahayn in aan soo muuqdo sababtoo ah qaabkan wax u soo gudbinayay ayaa ahaa in aan cod duubo kadibna aan video edit ku sameeyo muuqaalo iyo sawirro ku haboona aan saaro muuqaalkaas ama codkaas aad maqashaan sidaas darteed ma ahayn mid u baahan muuqaal ahaan dadkuna waxay u imaadeen in ay macluumo helaan in ay yani waxa aan soo gudbinayo ka hadli doona sida ay anaga nala tahay qaabka uu ku kasbaday half million iyo wax ka badan oo dad ah aniga ahaan waxaan isdhihi karaa waxa uu ku kasbaday half million kaas iyo half million dad ka badan waxaan isdhihi karaa saddexdan soo socoto oo ay tahay mid ka mid ah hiba uu Ilaahay ku manaystay isaga midda koobaad inuu runta sheego markaan leeyahay waxa weeye in uusan ka gabanin mowduuc walba oo dadka dhamaan ka wareegtaan waan idin tusi doonaa mowduucyada noocaas ah naag qaawan heblaaye ayaa khiyaantay lacag ayaan ku siin ila seexo naagtaada ayaan ku dabamari zino fuuxsh iyo doqonnimo kaliye waa wax uu soo gudbiyo ninkaas lagu magacaabo Basadiir midda labaad oo ah taariikhda wadamada oo ah mid aniga ay bartay ogaansho taariikhda wadamada way jireen dadka jiray laakiin ogaansho waxa uu ugu duwan yahay in uu wadankaas gadaal kugu raaco oo gadaal ku fahansiyo dadka dhaxda ay kaaga wadaan laakiin asaga waa gadaal inuu ka soo bilaabo wadanka burburkiisa ilaa iyo halka maanta uu taagan yahay ayuu ku keen jiray taas oo ah mid aad u soo jiidasho عليكم بومبي ومقالة رومان قديمة waxay ku taala gacanka Napoli Talyaaniga wax walba caadi ay ahaayeen ka hor taariikhdu markay ahayd 79 miilaadi taariikhdaas waa qarnigii koobaad ee miilaadiga ayaa waxa ka dhacay shay cajiib ah magaaladaas ay ku noolaayeen 200,000 ee qof hal mar ayay aasantay waxaana dhulka la simay volcano aad u weyn arrinka cajiibka ma taqaanaan qof walba meeshii uu joogay ayuu meedkiisa dhagax ku noqday ilaa maantana waa loo dalxiis taga magaalada waxa laga yaabaa inaad aragto qol dadka ay jiifeen sidooda ay dhagax ku noqdeen waxay ahayd magaalo caan ku ah xumaanta oo dhan heer dadka alaabta ay adeegsadaan ay u ekeyn jireen xubnaha taranka bani'aadamka 1700 oo sano ayay magaalada aasnayd warkeedana la waayay ilaa laga helay raadkeeda 1748 kadibna waxaa la ogaaday in ay tahay magaalo aad u weyn ilaa hadda maalinba qayb ayaa la soo helay iyo mararka qaar inuu ka hadlo dhiirigelin iyadoo uu soo qaadanaya qisooyin dad ka soo kacay boorka hoose oo maantana jooga hawada micnaha dhinac walba ka hormar taas oo ah mid aad u soo jiidasho badan qaabka uga hadlayo iyo dhiirigelinta uu u soo tabinayo dhalinyarta waad fahmi kartaan xikmadda meesha ku jirto ka xarow xargaha iyo silsiladaha labalabaynta iyo dib u dhigidda noloshu waxay u baahan tahay u soo jeesho dhab ah in aad gacmaha xaydato ilaahay awoodo aan la soo koobi karin ayuu ku siiyay ha ogolaanin in aad safka dambe ee bani'aadamka ku jirto hurguf marada kadibna iska rid caajiska iyo hurdada meeshana ka kac nin ayaa ku qayliyey fa aqdim walaa taqbal bicayshin munaqasi فما فاز باللذات taas waxay ahaayeen inta ay anaga nala tahay qaabka ku kasbaday half million iyo dad ka badan laakiin asaga waxa uu noo sheegay 10 step oo aad ku horumarin karto ama aad ku soo jiidan karto sidiisa camal la arki doona waa kan 10 step oo asaga soo qaatay iyadoo qaar kamid ah anaga aan ku soo xusnay qaybteen hore ee muuqaalka waa kana daawada 10 step oo asaga naleeyay waan ku horumariyay janaalka magaca kanaalkaada ha waafaqsanaado waxa aad soo gudbinayso labaad muuqaaladaada ha gaabnaadeen saddexaad codka wanaaji ahmiyadda sawirka yar waa muuqaalka qoraalka wata ee kuu muuqanayo inta aadan furin video nambarka 5 ahmiyad si waxa la yiraahdaa taagiska nambarka 6
ku dadaal runta in aad runta iyo xaqaa'iqda sida yihiin aad u sheegto. Nambarka 7 hadaf u yeel kanaalkaada. Inka 8 ku xir bog Facebook ama Twitter. Nambarka 9 wada waa tayada waxa aad soo gudbinayso. Needa ugu dambeeyo haddaba ka hadal mowduuca dadku ay hadal hayaan markaas ayade. marow muuqaalkan inuu saa usii dheeraado waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. waxaan ka codsanay dayaad channel ku cusubtahay inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto. haddaba taasi waa fikirkeena. waxaad commentiga hoos nagula wadaagtaa qofka aan ku xijin doono. ku mahadsantahay daawashada. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.